بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضوضاء الكسور دوادا وركة تي في اس بي سي وانك جيم انا يا حرتو تي في وكلها مغلدة مقدشو قد بدا ودور كورونا وحكم اذا فافاهين ديرا ده هيا كسو بحي ساقرح لغولا ايك توي عيد مدى امسو قبل كشبلها دحي قار كمدها مشرحين تمدعوينها بدلان وكد جاي فرجلين لقصة ما يدور شدة مدعتنيمو مدعوينه كحجين كسومالي لان وكر مير قار كمدها حرمها دولة دائم غلدة بربرة قد بدا دبدنا وحا كمدا وير لقو قادة اسمها وسارة داهرمها دبدا ليبيا اي مغالدة تريبالي dibad baxay wali ka socda dalka suudaanna madaxweyne umar al bashiir oo lagu baaqay inuu is casilo inta daawteen waxa hayaan qodobadii ugu door korona daawadeel imkana ku soo dhawaada qadar yar oo adeega xayeesiska isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal imkana u diyaar garow warkii oo faahfaahsan isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal imkana u diyaar garow warkii oo faahfaahsan faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax lagu leeyahay ciidamada amisom gobolka shabeelada dhexe warkan waxa ina baqaday wariyaheena yusuf abdishire waxaa soo baxay faahfaahina dheeraad ah oo ku saabsan gaariga ay wateen ciidanka amisom oo lagu qarxiyay duuleedka magaalada mahaday ee gobolka shabeelaha dhexe gaariga la qarxiyay waxaa la sheegay inuu ahaa gaari kuwa miinada lagu baaro xilli howlgalka waday duuleedka saldhig ee ciidanka amisom ku lahaayeen deegaanka buurane ee degmada mahaday lama oga qasaaraha ka dhashay gaarigan uu qaraxu soobay waxaana la sheegay inuu ahaa qaraxan mid ka dhashay miino dhulka lagu aaso oo laga qarxiyay goobaha ka fog ciidamada amisom ayaa badanaa waxa ay la kulmaan qasaare miinooyin lagu aaso dhulka gaar ahaan deegaanka ka tirsan shabeelaha dhexe sanadkan sii dhamaanaya ayaa qaraxyo badan waxay ka dhaceen wadada u dhaxaysa mahaday ilaa degmada balcad qaraxyadan waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyadoona aan la ogeyn qasaaraha ilaa hadda kasoo gaara ciidamada amisom gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa safaradii ugu dambeeyay uga maqnaa dalka uga warbixiyay guddiga joogtada ee golaha aqalka sare sida markale warkan aan uga aqrinayo wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon guddiga joogtada ee aqalka sare ee dalka ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi kulanka ayaa lagu dardargelinaya howlaha shaqo ee guddiga joogtada ee aqalka sare ee dalka waxaana warbixin looga dhageystay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo safaradii uu ku kala bixiyay magaalada Kismaayo ee dalka Turkiga habdhowraha golaha aqalka sare ee dalka Cabdikaafi Macalin Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyay howlaha shaqo ee guddiga joogtada iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee guddigaasi run ahaantii baarlamaanka Soomaaliya waa macnaa hal aqal buu ahaan jiray hadda baarlamaankii waa laba aqal waa golaha shacabka iyo aqalka sare wada shaqayntuna duruufaha marba sida ay tahay howlaha siday aqalka ka ay ku soo gudbiyaan bay kana ku dadajiyaan waxa horteena yaa la xoogaa waxyaalo yar yar oo iska jiray laakiin waa lagu jiraa mar dhowna waa laxaa wax alla wixina soo gaarin insha allah sanadkan waa sanad cusub baan la gelayaa laakiin hadda waxaan u malaynayaa waxaanu hor yaala kii ahaa waxaa noogu horreeyay uu ka bixinayay gudoomiyaha aqalka sare gudoomiye Cabdi Xaashi iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya shirkaas oo looga hadlayay caasimada Qudus iyo shacabiga Falastiin oo 7 dowladood ay ku kulmeen warbixintii ay waxay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey warbixintaas uu halkaas nagu siiyey waxaa wafdigiisii ee Turkiya warbixintuuna siiyey diyaarinta ajendaha kale labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajendihii kulanka 13-aad oo iska bed waxyaalihii lagu qaban lahaa ajendo shirka soo socda Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon raadiyo telefishka SBC Muqdisho qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland oo shir uga socday magaalada Hargoro ayaa ka soo saaray qodob la xiriira
أمني قدور الشدة يفرقلين أي شيء جن إن لقوها يدور الشدة سيدا وركن إنه قام بقاعدة وريه هنا أحمد ديري علترع كل أن كان يمان تايس كوجي مادين أفر يلا باتن كان مشرحة وترثم يدور الشدة ما راح تني ماذا يبوت لان تعصي أو قبسوم يدون تهور أنت بيش السنة كعصب إلا بدأ كوني الصقال يتبانك أي أوحى كل أن كان يودارنا سيدا وجودها نسبد للوقد إليها بوت لان لونا دجال ملها دن اللوجس وده شيء سلها وحيا بها اللوجس في مسوق ما سوق فين آدم محمود عيسى جاد عليه أو كم إذا مشرحين تترتميسا أي يسقو كاد لي هشيس كناي جارين أفر يلا باتن كان مشرح وحا في دي آر سي أجروا كتا لي سقو يمد مرشحين جارية أفر يلا باتن مرشح ومدحوينة سنة كلا بدا كون يسقالي طبعا سيدي دبيت بيش جنوري وحانو كوهشيني دمان تايو اسكوا فاقسان نهي نوع والبقو مسوق ماسوقا او بنت اللان كجيرا انانو لدقا لانو سيوة دا جيرا او دالكت مسوق ماسوقا رقاديي انو كنقو نو دادكي ترتيري لها الهي هدو يراد وحانو الله بيسا اسبدل ودا جيرا او وحكو اول اه دادكا يغا يدالكا يغا بنت اللان انانو كسامينو سي ودا جيرا يسي كلي كليا انتبا انان او قبانو وحانو كلو اسكور راعني وحالا وحي فرقلين اه انا اي انو كدقا ينو دورا شادو سي ايوغود عدو سي هفنانا او ده فرانا او عدالد اه او رون اصا ايوغود عدو وحالا وحي مقدقا لنا اي ايو وحالا وحي انترابشنا ان اي كامرح بناناتو وحانو كلو او انو يدنا اسلاو قلاني platform debates ka ama meelaha dadka bulshada rayidka ah programyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashixinta ee mujtamaacuna uu su'aalo weydiyo ee dadka murashixinta ah oo dhan ama qaar kood wixii hadba ka qayb gali kara barnaamijka waanu soo dhaweeyneena waana dhiri gelineena waana isla ogolaanay waxaanu ugu baaqayna dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland inay aad noogala shaqeeyaan doorashada ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalad ah oo hufan oo daahfuran oo wada shaqeyn leh diriya ciltire warbaahinta SBC magaalada Garoowe madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici ayaa kormeere qaar ka mid ah xarumaha dawladda ee Barbaraha iyo goobaha waxbarashada ee magaaladaasi warkan waxaynu baqadayay wariyaha Saad Taiwan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici oo ila galkii dambe shalay booqasho ku joogay magaalada Barbara ayaa maanta wuxuu soo kormeeray mashruuca GBLG ee dhamaanba gobolka Saaxil laga hirgeliyay isla markaana wuxuu booqday dul ku yaala magaalada Cad oo ka mid ah xaafadaha magaalada Barbara iyo sidoo kale xanaanada caruurta iyo dhallaanka iyo hooyada oo iyana laga dhisay xaafada Mooska ee magaalada Barbara ugu dambeyntiina sidoo kale wuxuu soo booqday madaxweyne ku xigeenku boostajada istaanka basaska laga raaci doono halkaas oo lagu soo kordhiyay magaalada Barbara gabagabadiina madaxweyne ku xigeenku wuxuu warbixin ka dhageystay howlweynaha dawladda hoose maayirka magaalada iyo waliba xogayaha dawladda hoose waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan marka waxaanu influence ku sameynaa waxaanu masaxnaa inay gaar u sheegtaan inay anaga mashruucan gaar u qabannaa waan ka ilaalinaa haddii hal kilomitir wadaan oo dhisayaan laba kilomitir baan raacinaa waxaan aad ugu faraxsanahay midna madaxweyne ku xigeen in mashaariicdii sanad walba sidoodii loogu talagalo waliba waxaan jecelahay inaad u gudbiso maahirada kale iyo maxaan ku raadaa degmooyinka kale waxaanu ka ilaalinay si caqabadaan u noqonin mashruucu aanu ka shaqeynaa waxa maalintii shaqada maalinla ahaa ama billa ahaa joogto loo helayo waxaan ku sadgareynay dhaqaalaha dawladda hoose waxa sugi karaya dhismayaal ah ee sanadka gudihiisa sugi karaya in bisha lixaad soo dhacdo in bisha toddobaad soo dhacdo in bisha shanaad soo dhacdo waxaan u deynay wixii ka imanaya hay'adaha laakiin wixii aan sugeyn haddii laba macalin oo iskuul wada dhigaya midna la yiraahdo UNICEF lacag ku siinaysa hore in maamulka aan jeergarin jiray iyada iyo wasiirka maanta maalada noqday oo briga haa wasiir qorsheynta runtii iyaha yani labada wasiir ee maad jeering ama shaqada ugu badan ama mashruucda aan ku shaqeynayeen de ku hageyno mashruucani lahaa ma kii saddex degmo lagu tijaabiyey de saddex degmo waa saddex qof oo tartamayo iyadoo guud ahaan casharkii kale la wadaa mashruucani wadaagga dawladda hoose u socday de lagu kala fiicnaa kii maamulka dejinaya waa lagu kala fiicnaa marka macnuhu maaha Barbara dhaqaalaha badan baa ismaxaya
adduunyadu dhaqaale waxma taro waxa uu ahtaraayay waxa weeyaan waxa weeyaan waa xilkasnimada iyo dadka oo dee Nigeria oo Afrika ugu shidaal shidaal soo saar badan waxa ka maamul wanaaga yacni u sameeyey boolka gaama oo Rwanda yaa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 a
ahay ninku wax siinay dadkeedu siiyaa ee berberi ahay dadkeedu siiyay falastiinkooda dadkeeda ayuu siiyay. وسعد محمد محمود سعد تايوان تلفزيون كعالمي اس بي سي مقالة بربرا توبتا أرمها بلشدة الصومالية هيا قدبكة صوصارة بلعدة ينظافة عاصمة مقدشو سيدا ورقان ونوغي وريهنا عبد الله محمد الشيقضان شركة تضبع الله توبتا أرمها بلشدة وشركة دوميني ريز الوزارة حسن على غيره أيا لقوقو أمي إن لدردر قليا قرشاها النظافة بلعدة قبل كبنان دي رسلو قبت بادو لباتو إنك لقال لحل النظافة حمادة ديغانكا intu socday shirkaas ayaa dhamaan shirkadaha ka shaqeeya nadaafada waxa la faray in ay qashinka magaalada ka aruuriyaan ay ku shubaan laba goobood oo maamulka gobolka Banaadir uu cayimay ee kala ah kaabada Xabiibo Macalin ee degmada Wadajir iyo kaawada kale oo ku taalo agaarka deegaanka Waxar Cade ee degmada Hilwa. Shirka tubta arimaha bulshada ayaa waxa go'aan looga soo saaray in shirkadii ku shubtay magaalada dhexdeeda qashin aa tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Maamulka gobolka Banaadirna lagu amray in deegaankii hore loo wasaqeeyay ay dib uga bilaabaan nadaafada. Markuu soo dhamaaday kulanka waxa warbaahinta la hadlay agaasimaha arimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo wuxuuna ka warbixiyay ujeedada kulanka. Waxa la keenay arrin ku saabsan wasakheynta xeebaha iyo maaraynta qashinka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir oo ku hoolanaa baryihii u dambeeyey xal u helidda qashinka magaalada ayaa waxaa go'aan lagu gaaray maanta tubta arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan horkeenay in maanta wixii ka bilaabada laba goobood waaweyn oo loogu talagalay qashinka magaalada in la geeyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, gudoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan cidda ay khuseyso. Labadaas goobood wixii ka baxsan ciddii ku shubta qashin ama deegaanka ama bii'ada dhibaato soo gaarsiisa in lala xisaabtami doono. Mid ka mid a waxay ku taallaa xaafadda Waxar Cade ee degmada Hilwa, midda kalena waxay ku taallaa degmada Wadajir Jaziira. Dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, cid walba ay khuseyso, hadda kadib labadaas goobood ee qashinka loogu talagalay in lagu maareeyo, wixii ka soo hara qofkii lagu qabto inuu qashin ku shubo meelo ka mid a xaafadaha ama xeebta qeybteeda kala duwan si loo ilaaliyo deegaanka iyo bii'ada, dhammaantii waxaa laidinka codsanayaa in aad halkaas qashinka geysaan. Ciddii u hoggaansami weysa awaamirtaasna waxay muteysan doontaa garaax. Cabdulaahi Maxamed Sheikhdoon, Raadiyaha Telefishka S B C Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Yuusufe oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee Puntland doorashada ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Warkan Garoowe waxa inooga soo diray wariyaheen Maxamed Saalax. Waxaa soo dhaweyntan ay reportka magaalada Garoowe lagu sameeyey Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yeey oo u sharaxan xilka madaxweynaha Puntland doorashada bisha koowaad ee sanadka 2019. Maxamed Raxiim, aad baan soo dhaweynayaa musharaxan, aad baan taageersanahay, waan soo dhaweynayaa magacay waa Suns Maxamed Cabdullaahi, aad baan ugu faraxsanahay musharaxan, waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso aan leeyahay. Musharaxa madaxweynaha Daahir Maxamed Cali Yuusuf Axmed Yeey, maasha Allah, waxaan leeyahay hambalay, hambalay, maasha Allah, waxaan ka filayaa inuu noo fidiyo horumar iyo bulshada dhammaan oo u hambalyeyna. Diyaara ku soo dhawow caasimadii Garoowe, ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow shacabkaagii, ku soo dhawow dowladaadii. Waxaan leenahay reer Puntland oo maanta waa maalintii aad ka fiirsan lahaydeen inaad doorataan nin idiin qalma baa laydinka rabaa. Ma waxaa ka aqli liidataan dadka geela dhaqda, dadka geela dhaqda ratigii la yaqaan fikirkiisa ay ku darsadaan? Maanta Puntland waxaa la rabaa nin la yaqaan meesha uu ka soo jeedo oo u qalma. Nin
ka wuxuu ka soo jeeda reerka uu ka soo jeedo waa reer adduunka baal dahab kaga qoran waa nin reer yeeye yuu ii la fududaan may maqleysaan ninka ku soo bixi doona ilaahay baa yaqaan waxa la budlaanay nasiib hadaan leedahay doorta waa haysan maanta yaan doorkeenii seegin musharax madaxweyne cabdidaahir maxamed yuusuf yeey oo dadweynaha taageerayaashiisa ay soo dhaweeyey kula hadlay barxadda bartamaha ee garoway ayaa sheegay inuu isu soo sharaxay sidii uu soo celin lahaa sharafta qarankii soomaaliyeed dalka wixii ka dhacay waa ognahay wixii ka dhacay mudug iyo gaalkacyo sool iyo sanaag boosaase iyo bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bililaqaysiga waa ognahay arrimahaas inaanu isbeddel ka samayn aanu soo noqonay waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno aynu diyaar u nahay barnaamijkeenna waa idiin soo gudbin doonaa soo dhaweynta diiran waa ku mahadsantihiin puntland oo kala daadatay oo kala daadashadeedii gaalkacyo iyo laba maamul oo isku haysta gaalkacyo oo puntland weligeed ahaan jirtay iyo hawdka markaa soo raacdid qorilay iyo dhumay oo la isku laynayo sool iyo tukaraq waxa ka socda sanaag waxa ka socda ciidankii somalilan oo weerar ku soo a dalkeenna buuraha oo macaadiintii laga guranayo baddeennii oo intaa la hadayo dowladdeennii intaasoo dhibaataha waxay dhacayso dadkeennii islaynayo dowladdeennii waa maqan tahay waa hurdaa weli hurday ku maqan tahay soomaaliya waa qarankii weeye dowladdii dhexe waxay hadda burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo labaatan sano haddii dowladdii dhexe burbursan tahay waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo meeshii dowladda dhexe laga kaabayey oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd puntland bay ahayd ma garanaysaa weli waa layna sugayaa kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmanay dowladdii meesha geynay dowladda qaranka haddaynaa dhisi dalku waa baaba'aya qaranku ha noolaado soomaaliya ha noolaato meesha ragga la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qarankii inay kiciyaan innaga weeye diyaar garooba halkaasaynu aadaynaa somalilandna waa soo celinaynaa central soomaaliyana waa kaxaynaynaa xabar baynu tegaynaa idqarka eroobada diyaar garooba isbeddelku halkaanu ka bilaabanaya maxamed saalix s b c garowe musharax madaxweyne puntland sanada 2019 maxamed khaliif xasan jabiya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada garowe sida warkan inuga anbaqaaday wariyaheena faarax maxamed khaliif yemani kulankan uu la qaatay qaar ka mid a dhallinyarada puntland murashax madaxweyne puntland 2019 maxamuud khaliif xasan jabiye si uu ogaado baahiyaha ay qabaan iyo tabashadooda qaar ka mid a dhallinyarada kulanka ka hadlay ayaa murashax guul u rajeeyey sidaan ogsoonnahay waxaa la yidhaahdaa 70% puntland ama soomaaliya guud ahaanba dadka ku nooli waa dhallinyaro laakiin fikirka fikir ka duwan baan qabaayo waxaan aaminsanahay 90% inay yihiin dhallinyaro waayo ajka u dhexeeya 20 ilaa 40 waxaan rabnaa 2021 maadaama dadkii u taagnaa puntland ay failyar badan kala kulmeen dowladdii federaalka oo ay cabdullaahi yuusuf ugu dambeeyey waxa reer puntland oo madax halkaa ka noqda inaan xaggaa kuu dhoofino labadaa sano markaad la maamushid cid mabda ah oo kale nagu bahalkaysa nagu kontaroosha haddana aan kusii gudbino xaggaan kuusii gudbino waxaan rajaynayaa inuu noqdo midkii dumarka u garaabi lahaa ay heli lahaayeen xaqoodii maadaama dumarku u hadlayo xaqii dumarka jabi waa laga rabaa inaad meel saarinto shantan sano oo dambe aynu dooranno xulanno qof aynu isleenahay waddanka waxbuu u qabanayaa murashax madaxweyne puntland 2019 injineer maxamuud khaliif xasan jabiye ayaa ka hadlay xaaladda kaabayaasha dhaqaalaha ee puntland dowladdan hadda waxa ay aad u wadwadaa oo ku faantaa kaabayaasha dhaqaalaha waxaan rabaa inaan hal ayrabor oo ka mid ah waa ku ammaanaynaa in ayraborku uu la fuliyey oo uu dhammaaday walow uusan dhammaystirkiisii dhabta ahaa gaarin iyadana su'aalo badan ka furan yihiin laakiin hal shay baan rabaa inaan isweydiino
ايرابورك بوسا صوت محمد محمد ولا لا من اللي نصف دوله بلغني ان بدن سلان شيغي اخ لاين بان فور في كواهي dadka ka dhoofaa ama ka soo dagaa waa dad yar waxa muhiimadu inuu leeyahay waay millions of dollars aanu gelin hadaan diyaarada ka soo dagin ama ka dhoofin ama diyaarada badan ama international laakiin hal shay oo muhiim ah inuu leeyahay laakiin ma taqo kama qataa saaxada waay waxa aad ogtihiin Ethiopia oo dadka dariska ina la waa market ka ugu weyn ee ina ku xeeran ee cidna u xiga 100 milyan oo qof oo baahida ugu weyn maxay u qaban kaloon oo waxa ugu weyn oo nahayna muxuu yahay kaloon haa maqan waay baahida iyo barwaaqadan isugu geeyay waay waxaan weli ognahay ganacsigeen oo ka yimaada Ethiopia oo ah qaadka dhinacna waxaan keenada waa nasiib darro waxa weeyo dadka dhibaato ku haya laakiin lacag badan baa ina ka aada in ritaan maxay naga ka aada marka ma aragteen madaxweynaheena oo ka hadlaya oo wuxuu leeyahay maanta waxaan ka xaynayaa wafti ay ka mid yihiin kalluumaysatada reer Puntland ama ganacsatada ka shaqeysata kalluumaysiga oo aan la aadayaa Ethiopia si aan uga wada xajoono sidii ganacsiga loo furin lahaa neeba ma maqlin hadaa maqashayna oo ay sheegtay runtii waxaan u baahanahay hoggaamiye fishing kale ee doonaya markuu dal aadayo la daraaseeyo oo wafdigiisu ay daraaseeyaan dalka aan u socono ama wadanka ama rajinka aan u socono maxaan ka gali karnaa xiriir ganacsiga baan la yeelan karnaa waxaan maanta u baahanahay airport-ka boosaasood boqolaal tan oo kaluuna inay ka dhoofaanin oo aad sabab ay ka deganaan insha Allah naga siyaarna way gabadhii Si kastaba tii qabsoomida kulankan waxay ku soo aadeysa iyadoo doorashada Puntland ay ka dhiman tahay wax ka yar 15 cisho Farax Maxamed Khalif Farax Yemeni warbaahinta SBC Garowe munaasabad lagu xusay sanad guradii 10aad ee ururka dhalinyarada Maqre ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala xarunta dalka Uganda Uganda warkaan waxay nooga soo diray wariyaha Cabdi Nasir Ahmed Hussein Daacad munaasabadan lagu maamuusay sanad guradii 10aad ee ururka ardayda maakhir ee dalka Uganda isla markaasna ay xilalka kula kala wareegeen gudoonkii hore ee ururka iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda maakhir ee sanadka 2019 sidoo kale lagu dhiirigelinay arday ka soo jeeda deegaanada maakhir oo ka qalinjibisay heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda aqoonyahanka ganacsato xubno matalaya haldoorka qaar ka mid ah gudoomiyasha jaamacadaha waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankan oo qabsoomidiisa si weyn looga shaqeeyay waxaana intii uu socday si qoto dheer looga hadlay guulaha ururku gaaray muddadii 10 sano ahayd uu jiray aqoonyahan Cabdi Shaash oo ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale macallin Firdous oo ka mid ah xubnaha ka qayb galay munaasabadan ayaa si isku mid ah u bogaadiyay howlaha shaqo ee ururka ardayda maakhir ee dalka Uganda sidoo kale u hambaliyay ardayda gaartay goosha waxbarasho marka hore si waxaan hambaliyo kali laabo u dirayaa gudoomiyihii u dambeeyay gudoomiyashii maakhiro 10ka ah 9 kamid oo iga dambeeyaan gudoomiye Shaafici iyo gudiga la soo shaqeeyay shaqadii wanaagsanade qabteen muddada xilka hayeen runtii de waxa tusaale u ah Soomaali xukuumada meed maxaa u dambeeyay inuu kala sii sido bilicda iyo xaflada iyo hoolka ballaaran oo downtownka Kampala ay ku qabteen ayay tusaale u tahay shaqada wanaagsanade soo qaatay waxa la hambaliyo sidoo kale waxa si kali laabo u soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub Abdisalaam Cali Xasan Andreema iyo shaqada meesha soo gaarsiiyay inuu ka sii wadayo insha Allah isaga iyo xubnaha kale oo la shaqeynayo waxa leeyahay waxaan ka filaynaa in shaqadii hore mid ka wanaagsan waxa leeyahay hawlka madaala wali waa hogadii hawl badan baa ku taala insha Allah anaga ka afka ganacsatada oo ku hadlay iyo jaaliyadaba waxaan leenahay insha Allah in la shaqeyn doona waxaan hambalyo kaliya laabo u dirayaa iyaguna ardayda qalinjabiyay oo intooda badan aan garanayo waxaan leeyahay congratulations all of you runtii farxad bay tahay maanta in aqoonyahan inta leeg ummada Soomaaliyeed ku soo biiray gaar ahaan reer maakhir waxaan leenahay waji furan iyo gacmo furan ku soo dhawaada hooyo waxaan ku leeyahay Allah kula garab galo meesha uu keenay meel ka sii horeysa inaad gaarsiiso ayaan eebba kaaga baryaya hadal badan uma soo istaagin aad iyo aad baan moodaa waa inaan u faraxsanahay sababtoo ah dareen baxay galay farxadeed intan oo isugu jirta reer maakhir iyo maxay tahay martida sharaf kale oo iyaguna ka soo qayb gashay haday tahay ilaa iyo Jubaland ilaa maakhir meel kasta la isaga wada yimi waa xaflad aad iyo aad u qurux badan
gudoomiye hore ee ururka ardayda maakhir ee dalka Uganda Shafiic Cali Dugal oo xafladan xilka ku wareejiyay ayaa si kooban uga hadlay ujeedooyinka ururka ardayda maakhir loo aasaasay sidoo kale waxyaabaha uu qabsomay muddadii 10 sano ahayd ee uu jiray hadii ay indhaha xusno ujeedooyinka loo aasaasay ururka ay ugu muhiimsanayd ilaalinta midnimada isku xirka ardayda iskaashiga aqoonta iyo nolosha waxay u muuqdaan kuwa la xiriira dhamaantood arrimahaas in lagu guuleystay walaalayaal muddada 10 sano ah waxaa xusid mudan in ururku soo saaray hawdoor fara badan hoggaamiyeyaal kala duwan oo ka mid yihiin 4 gudoomiye madasha jooga kuwaasoo aan ku iman habka ay Soomaalidu wax ku doorato mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinka mahadcelinaynaa anigoo ka duulaya shaqooyinkii naloo igmaday ururka iyo shaqadiisa dastuurkii waxaan ku guuleysanay dhammaan dhammaystirka shaqooyinkii waaweynaa ee waqtisanadeedkii noo yaalay sidaa daraaddeed waxaan ku guuleysanay dib u eegista shaqada ururka iyo dhismaha guddidii doorashada golaha boordka iyo golaha fulinta oo caawa madasha jooga waxaan mahadcelinayaa dhammaan jaaliyada reer maakhir ee reer Uganda gaar ahaan haweenka oo ah runtii lafdhabarta koowaad ee ururku taagan yahay muddada 10 sano Cabdisalaan Cali Xasan gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda maakhir ee dalka Uganda ayaa gabagabada kulanka ka ballan qaaday inuu sii xoojin doono midnimada si cadaaladna ugu adeegi doono ardayda u dooratay hoggaamintooda insha Allah ta'ala intaan hayo muddadan hayo xilkan waxaad insha Allah ta'ala igu iman doontaan midaynta ardayda reer maakhir waxaa kaloo igu iman doontaan tala wadaaga la sameyn doono dhammaan ardayda reer maakhir waxaad kaloo adigu iman doontaan amanada ay dhibateen insha Allah inaan dib ku soo celin doono waxaan kaloo insha Allah ta'ala igu iman doontaan isilxaqaan xaqayga ah anoo u adeegaya ummada reer maakhir ee ku nool dalka Uganda guud ahaan waxaa kaloo igu iman doontaan insha Allah ta'ala caawinta keena dhiban daawinta keena xanuunsan insha Allah ta'ala gabagabada kulankan waxaa shaada sharafi la gudoonsiiyey xubno loo qiray inay door muhiim ah ku lahaayeen howlaha shaqo ee ururka ardayda maakhir ee dalka Uganda muddadii 10 sano ahayd uu jiray sidoo kale ardayda gaartay guushan waxbarasho ee ka qalin jibisay jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda Cabdinaasir Axmed Haaji Cabdinaas Daacad Urbaahinta SBC Kampala Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo baaq nabadeed u jeediyay milishiye beeleed ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan sida warkan aan uga baqaday wariyaha Cabdulla Cismaan Aadan Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Baldwin ee Maxamed Axmed Ibrahim Fuud Cadeey gudoomiyaha weynka amniga iyo siyaasadda degmada Baldwin Maxamed Cali Maxmuud ayaa waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen laa milishiye beeleed oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaanka ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan taa oo labada dhinac ay isku haystaan dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ugu horeentii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baldwin Maxamed Axmed Ibrahim Fuud Cadeey asigoona labada dhinac ka codsaday baaqna u diray inay si degdeg ah ay ku joojiyaan dagaalka oo wax walbana lagu xaliyo waawaan iyo wadahadal waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa ummada ku dagaalamaysa labada beelood oo ku dagaalamaysa Hiiraan iyo Gilgili waxaan u jeedinayaa baaq nabadeed dagaal wiilku ma dhasho wiilaa ku dhinto nabad wax ka fiican ma leh Soomaali waxay tiraahdaa nabada naasri nuugale dadkaas islaamka ee waxaan ku cusaynaa inay isku dambeeyaan inay mataqaanaa nabada qaataan labada dhinacba oo nabada adkeeyaan odayaasha iyo waxgaradka aqoon yahaniinta maamulada meesha jira dhinacaas mataqaanaa waxaan leenahay nabada hala qaato waxaan ilaahay ka baryaynaa anagana aanu soo ducaynaynaa in Ilaahay imtixaanka biyo qabow dhexdooda ku shubo ha joojiyaan dagaal ma wanaagsana waa dad walaal ah waa dad ifadashay waa dad gabdhaha kala qabo waa dad in qabti daa waxaan ka cusanaynaa in dagaalka joojiyaan dagaal waa dhibaato badan yahay dhanka kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ciyaanka amniga iyo siyaasadda degmada Baldwin Maxamed Cali Maxmuud Dabagaab asigoona baaq nabadeed labada dhinacba u jeediyay wuxuuna ka codsaday inay wax walba ay ku dhameeyaan wada hadal waxaa kaloo baaq u diraa ugaasha reer Hiiraan xildhibaanada reer Hiiraan waxgaradka reer Hiiraan culimada diinka reer Hiiraan in colaadaas meesha ka jirta ay dhameeyaan walaalnimo ay ku soo dabaalaan digaas muslimka hoodaadana nabad lagu soo xasiliyay baaqaas nabadgelyaan u diraa kamaamul ahaan wax xiriir ah lama sameeyseen labadaasi maleeshiyo marka maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan degmada Maxaas
een baqas een horiyan u dirnay kamaamul ahaan gudoomiyaha gobolkani ma siyaas jira khayr allah siiyo ee ciidamada dhameed halkaas ay jiraan in baqa halkaan aan ka dirnay ee ayagu meeshi jooga ay iska shadaan nabadgelyo lagu soo dabaalan ilaahay ka rajaynayna gudoomiyaha gobolkani halkaas uu safar u jiraa isku maqay ee gudoomiyaha ee waan ognahay inuu labadii maalmo ugu dambeeyay inuu ku sugan yahay ee degmada Maxaas ee habeenka xaalahaadna dil ayaa ka dhacay ee marka misleedahay xal ayaa laga gaari karaa maya ilaahay wuxuu aqbalo ilaahay wuxuu aqbalo umada ay qaadato ayaa horta soconaa gudoomiyaha waa dadaali ee halkan wuxuu ugu baxay in nabadaas ku soo dabaalo waayay ee labada beelood oo walaalaha ee qofkii waqtigiisa aslamaad cid cilin karta ma si kasto loo dadaan baaqa gudoomiyaha degmada Baladweyne sidoo kale gudoomiyaha heenka amniga iyo siyaasada degmada Baladweyne ayaa ku soo aadaya xiliil saddexdii maalin ee ugu dambeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan isoo dabagadayna waxa uu tagay inuu waawan oo kala dhixdhigo labada dhinac Cabdinuur Cismaan Aadan Arays idaacaddii TV-ga caalamiga SBC Baladweyne inta ayaan ku soo afmeeray war weydunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray aniga Rooda Cabdi Xasan ayaa warka akhrinaya intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waa baahdii SBC isku duubna sida ay nabadgelyo amaana Allah.